إثيوبيا مركي نقص واحد جذبتي دولتي عربات أما دولتي صاحب كصومالي دمان تض وعم بارين إمارات كلها هذا يرتان كما يسهل تون مركي وحنو جرا إثيوبيا إمارات إنه يسكر كبيني دنا أي كتل حياة حقوق عصب وقصو كرني موشن كيلة قد بيه شي سيدي توبي إمارات كا أيان وركن كفلان قين دونا قدبا سي كوا كلا أيان كوي جي دونا وركن بل سمر كهورة وديار غروبا هرلا قدبا وركا داوتين أو دمسيران أي نكو هرين هجب هدا أرمضا إتوبيا يا لسفتي سوماليا كان هرتميد دمعا هابي أحمد إي وكدون يو إن دالكينا هي بدأنا قيب كميدا وكوغاتو إثيوبيا أي مركان موقتا إن سيكال لنتال ميسو إسلا مركانا أي قبيلة دلقاسي أي سيوين غسو هرجيدان دمع قرعان أبي ومدح يسوغلين يو دلالكا جيسكا جبهة دا حرين تارومية أو دقال كل جيتا حكومة دا أبي أحمد هو غاميو أي أسادة غورتميد دمع إثيوبيا يكدون يسو بدا سماريا جبهة دا أي قرال لتصارتي إستقفو غيسي إنو أبي أحمد يهي نين قوم يدى أرمضا كومة تلاهشي سيدة أما تلابو ينكو قاضيو سيقارا وحا يوصو هذا القادين هشيسكي بدا يدوان أبي أحمد ولسي عدي مدحويناها سمالي لان مسبيحي عبدي ورسعة فذيد كصوب حي جبهة دا أرمية أو كسي حي هيا فينك جبهة دا أي الوعدي إن مركز ساما ملكا أبي وفافيو دعايد ويساقو إسوغا كيسينيو إنو يهي مد متلادك ورمضان sidoo kale jabhada ayaa ficilada abi ku tilmaamtay kuwa marin habaabin ah oo lagu jahwareerinayo shacabka Itoobiya si xukunku u sii joogo jabhada ayaa intaas raacisay in ay oromadu dagaal kula jirto ninka abi axmed ah heshiiska hadda Soomaaliya la garanayo yahay xeelad indhaha caalamka looga jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha dalka Itoobiya sidoo kale waxay jabhadu cadeysay in heshiiska Muuse Biixi Abi uu xad gudub ku yahay madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya oromada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in diyaar u yihiin u heelinta dadka Soomaaliyeed xitaa hadii Abi Axmed uu xukunka dhaafayo iyagoo sheegay in aysan ku gadsoomin ee Soomaaliland heshiiska Abi ay la gashay maadaama uusan ahayn in maskax ahaan buuxa matali kara oromada iyo guud ahaan Itoobiya warkan kasoo yeeray mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya Abi Axmed ayaa wajahaya go'doon siyaasadeed oo caalami ah tan iyo markii uu ku soo xad gudbay madaxbanaanida Soomaaliya ee heshiiska qarsoornimada ah ee uu la galay Muuse Biixi Cabdi oo uu si sharci darro ah ku siiyay badan 20 km waxay hadda u muuqataa in Itoobiya kala dhantaalan ay qabsan karin Soomaaliya isla markaana jabhadaha gudaha Itoobiya ka jira ay qadiyadan si weyn uga soo horjeedaan jabhada oromada waa kooxda ugu xoogan marka la fiiriyo Itoobiya kooxaha jabhadeed ka dhisan waxaana dawladda Soomaaliya hadda looga fadhiyaa inay ka faa'iideysato jabhadan si ugu yaraan ay isaga horkeento Abi Axmed iyo jabhadaha kale ee gudaha dalkaas ku sugan sidoo kale siyaasiga Cabdixanaaf Shakuur Warsame oo isagu ah xilbanaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ka dalbaday dawladda Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato hadalka soo baxay jabhada oromada ayna u qaadato si dhab ah hadalkaasi lana taageero jabhadan dagaalkada kula jirta abi iyo dawladdiisa waxa uu yiri bayaanka ee jabhada xoreynta oromiya kaga soo jeestay safgaradkii ay kala sii xidheen Itoobiya iyo Soomaaliland waa jugtii ugu cuslayd ee soo gaarta maamulka abi jabhada OLF ayaa isafgaradka ku tilmaamtay sharci darro ah gudub ku ah gobnimada madaxbanaanida iyo wadajirka dowladda ee Soomaaliya iyagoo ku tilmaamay in ujeedku laga leeyahay uu yahay marin habinta shacabka Itoobiya iska horkeenka shacabka walaalaha ah ee ormada iyo Soomaalida iyo in indhaha beesha caalamka looga duwo xaaladda qalafsan ee Itoobiya ka taagan ma jirto cid Itoobiya u diidan bad ay ganacsi ku isticmaasho kiro iyo maalgashi ku yeelato ee waxay doonaysaa bad iyo dhul ay yeelato taasoo ah mid ka baxsan xindaabka dowladnimada ee Soomaaliya sida uu shacabka Itoobiya ugu bishaareeyay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka abi oo isagu sheegay inay rabaan bad aysan rabin bad kira ah taasoo ah hadafka fog ee Itoobiyaanka Afrika 16 wadan ayaa bad la'aan ah waxay adeegsadaan dekedaha dawladaha dariskooda ama kuwa kale ma jirto dawlad ku goodisa ama ku awood sheegata in ay bad dal kale qaadanayso wuxuu ka dalbaday madaxweyne Xasan iyo dawladdiisu inay ka faa'iideysan dabeelaha siyaasadeed Itoobiya ka dhacaya
أين سيدو كلا قادان تلابوين كي توبيا إذا لغا بارتي أهيد كلا قيبين تشعب كا يدولة سماريهد ورمضا أو إيهو أجب هاد حوغن أيو كدل بضيع دحان شكور إلا تاغيرو سيوغان لغو هركينو أبي أحمد حكم كان لو دافيو إتوبيا قدهيسا إقدهيدا ياهل عيسا حلقان نما أو دوقا دا شدا بد أما دولك ميدا سماريا كلا قيب سنانتي إتوبيا وقتغان dan weyn ayaa ugu jirtay dowladnimada Soomaaliya waa sahadii si dhab ah looga faa'iideystay yiri xilibaana Cabdiraxmaan Cabshakur Warsame ugu dambeyntiina qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxayna ku saareen mooshin culus oo ay dhawaan u gudbiyeen gudoonka golaha kaasoo ku saabsanaa heshiisii amni oo ay si qarsoodi ah xukuumadda ula soo gashay Itoobiya iyo Imaaraadka xiliban fayse jeeyte oo akhrisay go'aanno ay soo saareen xilibanada siixay mooshinkaasi ayaa beenisay inay ka laabteen go'aankoodii hore ee mooshinka waxayna tilmaamtay in ay doodoodu si socon doonto isla markaana ay ka warsugayaan gudoonka golaha iyo in la horkeeno baarlamaanka si xukuumadda wax looga weydiiyo heshiisadaasi bayaan ay soo saareen xilibanadan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin heshiisadaasi la soo galay dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Imaaraadka baarlamaanka federaalku wuxuu si weyn ugu walaacsan yahay nuxurka iyo heekalka guud ee heshiisada sida hoose loola galay wadamada Imaaraadka Itoobiya Turkiga Suudaan iyo Uganda ayaa lagu yiri warka soo baxay xilibanadaasi sidoo kale waxaa bayaankan lagu shaaciyay in ay aad ugu walaacsan yihiin heshiisadaas maadaama aan la socodsiin baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed in badan golaha shacabku wuxuu ulul ka qabaa heshiisadaasi sida hoose ay u sii xiday xukuumadda iyadoo aan loo soo gudbin baarlamaanka ayaa lagu yiri qoraalka xilibanadu waxay kaloo ay fariin culus u direen xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ugu baaqeen inay si degdeg ah heshiisadaasi u horkeenaan baarlamaanka si looga doodo ugu dambeyntiina waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in la timaado qorshe cad oo lagu difaacayo dhulka iyo badda Soomaaliyeed maadaama Itoobiya ay ku soo xadgudubtay maxkamadda dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay Soomaaliland xaaladdu way sii adkaanaysaa bilo Soomaaliya oo markii hore duugaysay in heshiisadaas dib loo eego ayaa hadda u muuqata in godkeedu biyo u soo galeen xilibanaduna ay ku adkeysanayaan go'aanka mooshinka hore looga soo gudbiyay heshiisadii military ee lala galay Imaaraadka iyo Itoobiya xaaladdu way adag tahay baarlamaankuna uu dhaarsan yahay kulamada soo aadan ee golaha iyo dooda mudanayaasha la arki doonaa saaxiibyal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee dalka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.